guddi hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland oo qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa sanadkii u dambeeyay ee ka soo wareegtay markii golaha cusub la doortay uu yeeray halkoodana ugu tagay mas'uuliyiin sarsare oo xilal sare ka haya xukuumadda kuwaasi oo ay ku ganeena su'aalaha la xiriira shaqada ay hayaan bulshada Soomaaliland ee sida dhow la socotay tallaabooyinka guddigan ayaa ku warhelaya doorraad markii guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariin Axmed Xanifa oo fadhiga xajin waaye kana baxay xafiiska guddigaasi ee ku yaala golaha wakiilada kadib markii ay isweydaarsadeen hadal la taagtaagan aynu ka horeyna guddigan ayaa hore ugu yeedhay maareeyaha wakiilada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood intii uu shirkooda socday waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah waxaynu se ka soo qaadanaynaa su'aal weydiiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo yiri hore halli waa su'aal qaaday dooda hadalkii dhiba ku jirtay shacabkii bergadood waxay ka cabanayaan in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga shacabkiina rii hore hadlay beeraha lahayd danyartahaana laga joojiyey maxaa ka jira hadday jirto sharciga dee madaxweynahana siiyey shacabkii dan yartahay beeraalahana ka joojiyey eedada cuskateenna waan doonaynaa maxamed cali daarood ayaa isna kaga jawaabay su'aashaasi sidana arrinta kaleed weydiisay xildhibaan oo ah daarasalaam biyaha waad ka xidheen beerta madaxweynahana waad u fasaxdeen waa diyaar baan nahay su'aalna weydiisan hawshaas daarasalaam biyaha waa laga wada xidhay beer madaxweynihii tu gaaraba waa laga xidhay beerta madaxweynaha ceelal hore ugu yaalooday xiliyaha hore laqday waa jiraan inuu dhowaan dumay ceelkaasi la dayaca tirayna waa jiraan laakiin ceel gaar oo madaxweynaha ruqsad loo siiyey xildhibaan ma jirto haddaad aaminaysay hadii kaleba taasna guddigan iyo xukuumadda ayaa ah kuwa kala fog waxaana mar walba ay u jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waxaanu xaalkoodu yahay weerar iyo weerar celis kanina waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo warbixin dheer oo la xidhiidha hay-adda shaqaalaha dowladda kadib su'aalo ay la boobeen guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka su'aasha iyo jawaabta soo jeedatay indhaha rayil caamkii daawanayay ayaa ahayd mid sidan u dhignayd goobo kalsoonida ku siinayay shuruudahaas oo dhowaa dadafiisay maalintii dhowaa shirki dadka lagu caayay kulmiye adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiistay sharcigii ashaan maad haybada iyo guddoomiyaha guddiga cadaaladda aniga waxay dilayay ka qayb ka tagay garsooriyaash wax soo saaray shaqaale abgoanka ka gaadhay markaad xisbi aad calankii siyaasadda xirato sida loo kalsoonaa crime kan waxaad ku gudinaysaa cidna uma habranno awoodda saaykeena cidna ugu habrayna xaqiiqda kanta taas oo guddoomiyuhuna kaga jawaabay arrinta siyaasigaana xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ku shaqeyso waa dastuurka ugu weyn dastuurka marka waxa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo ii sheego qodobka oranaya guddoomiyuhu siyaasma haddaad ii akhrido ood ii sheegto ood igu tira qodobkaasaa kugu diiday waan isla fahmi karnaa markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu yaqaano wuu qeexay cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay anigu xubin kama mid ahii golaha dhexe iyo golaha fulinta midna kama midi laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay sida xaq ugu leedahay siyaasiga cidnayga mada firi karkaas marka kaa aan kaga qayb galay haddaad qodob iyo haysad leedahay ken dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay-adaha madax bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahaan hay-adaha madax bannaan ee qaranka dastuurkaasi dastuurku markaa hay-adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto kalsoonida waxaan ahay runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida waa taa anigu waa qiraya in definitionka aanu qeexin haddii hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-ad madax bannaan oo dastuuriya waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo sida baarlamaanka loo mariyo marka la eriyana in la mariyo qaanuuniyan marka laga hadlayo madax bannaanida saxda laakiin markuu madaxweynihii anagu accountable aanu nahay siyaasiyan accountable baanu laba maalmood ka hora golaha wakiilada Soomaaliland xaruntooda oo ku taala magaalada Hargeysa waxaa soo galay kadib markii loo ay u yeedheen guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariim Axmed Xanif waqti kooban markii uu joogay warbixin dheerna uu siiyey guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayay mar kale iyo xaaladda shirku ay sare u kacday kadib markii uu Cabdikariim weerar ku qaaday xildhibaan Saciid Sokeeye oo u holaday inuu su'aal weydiiyo waxaanu jawigu markaasi noqday sidan
gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha si Mustafa Khayre ayaa ku kala guntaday oo xaraaradda dejiyaha sayashay haddana boo kale ayaa bilaabmay markii uu Xasan Ogaala su'aalaha uu weydiiyay uu ku soo daray mid la xiriira deegaanka Mandheera goobta NDBS-ka ee Mandheera ku taala oo su'aashay saddexaad dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guriyo loo dhisi doono bal ayadana inaad macluumaad naga siiso insha Allah waxaanu Cabdikariin Xinif uu jiri hortood kuma haysatay deen xaafadaada in soo qadintay ku kala waxbay ka weydiin waliba qaybta Muuse Cabdi Allaah di weydiis waa dhigayso haaji hortood kuma haysatay war wadareen dhigayso Mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aanu geeyin markasta wax yimaada war waan kaaga dhigin yaadan adaa ka halkii kaliya dhigayso xil diban day dhigayso please xil diban adaa ka dhigayso adku kaliya weydiisay salcaya aftaada ku salcaya Mandheera waa meesha ugu badan wax geeyno waana taqaanay laba u qaybsan tahay wax walba waxa laba u qaybiyay isku dilinay wax yar kadib ayaa su'aalo daran doori ah oo weydiiyay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa inta aanu ka jawaabina waxa xumaaday afka waxaana isweydaarsadeen erey aad u kulkulul waxa tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo maxaad korka ka haysaa noo sheegi kartaa waxaan korka ay ku sheegayaa quraankan korka ka haya iyo hadalada intaad ugu jiraado qaxootiga Mandheera jiray qaxootiga barakacayaasha ma kala taqaanad markii hore qaxooti ma barakacayaan siyaasadda la qaanay oo weydiiyay saddexdaas arintaas aad ma aha wax ku yaala waxina u yaala adeeg barakacayaal qaxootiga kala hadla si ma ka socdo dowladdu haday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato dib u baahanaysa wali go'aan lama gaarin waan ku tala jirnaa waan ku fikirnaa dhul booma hayno laakiin dowladdu dhulkeeda yadaa leh maxay tahay ujeedada kan laga fariyay ما تكتمل لك شيء تاعي ورسوي قرط بس كلام دون تاعي ورسوي قد من بلد وركا هنا شيء نور سو ارك وسيت مش مليان شغل هذا شغل دولة هوسة واحد جاهل نما بدك والله خلص ورو شغل دولة هوسة دول كنا دام تسألوا مليه هاي وعلني هو يقول لي هل كان قصدك وحكستا وشغل حفي شغل حيره ولا ويدين يمو ويدين يمو ويدين كرتين سياسة بك هذا شو ضبط ما أكتب هذا ارتاح الشغل هذا ما يبغى يرخص عو ما حقلي ودي يشغل يسكت هذا كسعو يتشغل يسكت هذا دعوة قبته هذا شغال أوت يوت دعوة ما قبي يتشغل ورث هذا شغال هذا دعوة قبته هذا البند ده شو هذا كذي يقول شو ما حقلي ودي واركوما تلا تاس هذا البند دونيسه هذا كذا ما حكى قصي تاس ما شغل قط الله ده شقوق قط الله ما هت وردنا كلا قبوا وار شقوق قط الله ما ها وار أوض حزب لك صور ده حضر صور بره وار واحد بيشل guddi hoosaadka dabagalka ayaa markiiba fadhiga ka kacay oo ku amray gudoomiyaha inuu iskaga baxo maadaama aanay ku kala bogan
xuquraysigaasi waxaana jawigii lagu soo gabay gobey shirkaasi oo ahaa انت ساكن عند سمير قبطو ام بعبع يا عبعبي او هي لهين ديسو اني ورو بعبع لا سن ديسو سي ادب لي نو ديسو ولي با وحي ربتي حسيك سي نو ديسو روحان شوني ما خيلنا من غير هكذا الله يبارك guddi hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland oo qabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa iyagu golaweynaha uga mas'uul ah wixii ku saabsan dabagal iyo ilaalinta hantida qaranka waxaan inta badan oo yaraan su'aalana weydiyeen mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda labada dhinac ayaa mid waliba uu kala diyaar garoweyn iyadoo uu xaalkoodu yahay weerar iyo weerar celis hadaba mas'uuliyiinta xukuumadda abana mise guddiga dabagalka ayaa su'aalaha ka kan